السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ما عنو وناك سندا وده هالك لو مقال كتير في واحد كسر وراك بيه دقال كا كسر دلك يا غضب هذا صاحب يلا داون دونتان تان وحقيب كن قانا الله هشيس لقى جاري دقال الذي مدة لا بد سندات كبدن كسر عذا دلك يتوب يا قو ده هالشيء يا سر هشيس كأي جاري الدولة ده يتوب يا يسوع كله جبهة تي ألف أو مدة كده قال لما waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal heshiiska kadib maxaa xiga dagaallo ayaa weli ka soconaya buuraha gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya sidee buu heshiisku ku dhammaaday dhowr su'aalood oo dhaqangelinta heshiiska layska weydiinayo ayaad halkan ku daawan doontaan saaxiibayaal qodobadaasi aad wixii nugu soo kordha intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaad saaxibayaal daawan doontaan balse haddii aad lagu cusubtahay oo marka ay kuugu horraysay ina daawanayso janalka sabskrib nosar sishargrey muuqaalka oo lagxaar sidoo kalena gambaleelka furasi ee marwalba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin waadna ku maasantahay la socodkaaga io lajaaqaadkaaga intaba aynu ku bilowno markan saaxibayaal quwadaha shisheeye ayaa si weyn u soo dhoweeyey xabajoojinta ah e ay wada saxiixdeen xukuumadda etoobiya iyo madaxda gobolka tigrey ee lagu soo afjarayo dagaalka sokeeye ee ka socda waqooyiga dalkaasi etoobiya waxaa heshiiskann sidoo kale lagu furay waddooyinka gargaarka ah dadka halista ugu jira macluusha balse su-aashu waxay tahay in uu guulaysan doono heshiiska iyo in kale maalin kadib markii la bogaadiyey xafladii saxiixa ee ka dhacday caasimada dalka koonfur africa ee britoria ayaa waxaa weli laga maqlayaa dhawaaqa madaafiicda ee buraha tigrey heshiiska wuxuu si weyn u waafaqsan yahay ujeedooyinka ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed markii uu bilowday waxauu ugu yeeray howlgalka sharci soo celinta e oo ka dhan a xisbiga talada haya ee gobolka tigrey ee t blf laba sannadood ka hora waxaa jiri doonaa hab wada xaajood ah oo hubka looga dhigi doono dagaalyahaanada kooxda tigrey guusha master abi waxaa calaamad u ah in heshiiska uu la galay t blf uusan ahayn sidii tigreygu ay doonayeen wuxuu markaasi diidanah doorashadii laba kun iyo labaatankii ee tigrey taasi oo ay ku guulaysteen t belfuxuna markaasi qorsheynaya iminkaah qabsashada doorasha cusub si kastaba ha ahaatee dowlada dhexe ee etoobiya ayaa ka dalbatay kooxda t belfin ee gebi ahaanba isa soo dhiibto balse taasi ma aysan xaqiijin dowladdu waxaay ballan qaaday in ay meesha ka saarayso kooxda t belf inay tahay urur argagixiso ama gorgortan siyaasadeed kala geli doonto sidii tigreega loo maamuli lahaa heshiisku wuxuu xoogga saarayaa in labada dhinacba ay u hogaansamaan dastuurka federaalka ee jira tani waxaa ka mid ah in markaasi lagu xaliyo xaalada deegaanada ah ay kamidka yihiin galbeedka tigreeg ah ee qaniga ku ah beeraha oo ay qabsadeen gobolka diriska ah ee amxaarada todobaadyadii hore e dagaalka iyadoo markaasi loo marayo hab dastuuri ahi macaddah in maamulka tigreeg ah iyo beeralayda laga saaray ay marka hore soo laaban doonaan qodobka bani-aadanimadaah ee heshiiska waxa uu abaalbada markaasi u furayaa so afjaridagaajada ga ee galaafatay nolosha dad gaaraya hal milyan oo qofood macluusha ayaa saameysay toban boqolkiiba dadka tigreega oo gaaraya ilaa lix milyan sida laga soo xirtay cilmi baaris ay daabaceen aqoon-yahano biljamahi kadib laba sannadood oo go'doomin iyo macluul ah iyo sidoo kale cadaadis milatari oo aan kala joogsi lahayn oo kaga yimid ciidamada isku dhafka ah ee etoobiya Sido e si iyo sidoo kale eretariah oo ay wehliyeen ciidamada gobolka amxaarada madaxda tigreeg waxay markaasi sameeyeen tanaasulaad duweyn xisaabtoodu waxay u muuqataa in la badbaadiyo dadka tigreeg ah ee halista ku jira in ka badan hal milyan oo qof ayaa ku barakacay tan iyo markii ay dagaaladu dib u soo cusmoonaadeen bishii agoost ee sanadkan waxaana ah baaqday dalagyadii ay goosan jireen xilligan dadka ayaa u dhimanaya cudurro la daaweyn karo iyadoo isbitaaladu ay ka dhammaadeen dawooyinka aasaasiga ah sidii markaasi insuliin iyo antibiyotiga ma jirin calaamad muujinaysa inuu dagaalku soo afsharmayo waxaa jira su-aalo badan oo aan laga jawaabin saddex ka mid ah ayaanse si gaara markaasi muhiimadda u saari doonaa midda koowaad waa eratariya sida laga soo xigtay diblomaasiyiin reer galbeed ah weerarka milatariya ee lagu jabiyey xayndaabka difaaca tigreeg wuxuu ahaa howlgal ay iska kaashadeen eratariya iyo etoobiya oo laga soo hagayay magaalada asmara eratariya laguma xusin magac ahaan heshiiska laakiin qoraalka waxaa ku jira qodob lagu, lagu oo, soo afjarayo wada shaqaynta lala leeyahay xoog kasta oo markaasi dibadda ah oo cadow ku ah labada dhinac kaasoo loo malaynayo inuu tix raacayo eratariya dad badan ayaa shaki gelin doonaa in dowladda federaalku ay awood u leedahay fulinta arrintaani madaxweynaha elitriah asisia savwarki ayaan heshiiska qayb ka ahayn wuxuuna leeyahay awood oo ku sii wado dagaalka iyadoo aan loo eegin heshiis <muchos> kasta oo uu gaaro master abiy axmed ta labaad waa la socodka iyo xaqiijinta heshiisku waxa uu guul u yahay istaraatiijiyada diblomaasiyadeed ee etoobiya ee ah in beesha caalamku ay ka fogaato habka la socodka xaqiijinta iyo sidoo kale ohogaansanaanta ayaa markaasi ka kooban keliya unug yar ugu badnaan toban qof kuwaas oo macluumaadkooda u gudbinaya guddiga midowda afrika ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka nigeria oolisegen obisanja dhanka kale master obisanja xilkiisa waxa uu ku yimid guddoomiyaha guddiga midooda africa musafaki ee ma aha golaha nabadda iyo ammaanka ah ee midooda afrika qaramada midoobay gebi ahaanba waa laga saaray arrimahan qiimaynta warbixinada xadgudubyada iyo sidoo kale xallinta khilaafaadka waxaa ahaan doonta go'aanka labada nin master obisanja iyo sidoo kale master faki waxaa habdhaqan markaasi caadi ah in heshiisyada nabadeed ee heerarkoodu ay sarreyso ay markhaati ka noqdaan saaxiibada caalamiga ahi xaaladan oo kale midowda afrika waxay markaasi u ogolaatay oo keliya qaramada midoobay maraykanka iyo urur goboleedka iga aad in ay goobjo ka noqdaan laakiin midkoodna ma saxiixin heshiiska midowdga yurub waa laga mamnuucay in ay korjoogteeyaan iyada oo ay jirto inay yihiin deeqbixiyaasha ugu weyn ee midowga afrika si kastaba ha ahaatee etoobiya iyo sidoo kale au da waxay ku xisaabtami doonaan taageerada caalamiga ah ugu yaraan sababtoo ah etoobiya waxay markaasi si aada ugu baahan tahay gargaar shisheeye tan saddexaad waa cadaalad ii isla xisaabtan heshiisku waxa uu dhigayaa in dowladda etoobiya ay dejiso siyaasad cadaalad ku meel gaara oo heer qaran ah oo dhammaystiran iyada oo aan markaasi lasoo hadal qaadin waxaa baaritaano caalami ahi tusaale ahaan golaha xuquuqul-insaanka ee qaramada midoobay ama guddiga xuquuqda aadanaha ee afrika master obisanja waxa uu markaasi u arkay in saaxiibo heshiis ay tahay ay tilaabada ugu horreysa islamarkaana fulintiisu ay tahay shaqo aad u adaga rijada nabada iyo sidoo kale soo afjarida gurmadka iyo sidoo kale gaajada ah ka jirta tigreega iyo sidoo kale xasilinta etoobiya waxay inta badan ku xidhan tahay daacadnimada dowladda federaalk ah ee etoobiya heshiiska labada dhinac ay gaareen waa etoobiya iyo sidoo kale t plf ayaa waxaa markaasi aya la sugayaa inuu dhaqan galo maadaama dhinacyadu ay muddo e ka badan laba sannadood ku dagaalamayeen waqooyiga dalka etoobiya dadka ku dhibaataysan gobolka tigrey ee waqooyiga etoobiya ayaa waxa ay dan xooggan ugu jirtaa in markaasi heshiis buuxo laga gaaro colaadii ka jirtay gobolkaasi laakiin haatan waxaa la soo warinayaa in weli buuraha dalkaah etoobiya gaar ahaana gobolka tigrey ay ka soconayaan xabado iyo sidoo kale dagaal aada culus